ها حبيبي قلبي هادير أيان شقدك صباح عنيقة مديدك لحالي حفلتي إي عويس كترضى بدنا وان بكو دالي عنيقة رنتي إي ورنا هادا أذيك حالة دادا محاهي سابل إي شيك ها بونكو وان اسكلعبي كرنا هادي قادر بتدو هادي إيمان كرتا قريقوا قريقا معان بدنا ها اسمرتي ها استوديو لمعاهيبي مقدشة صباليا ما هذا رنا ما شاء مرأة مركب حاس لها كل يحو دماشي ذا يقحو ولعبة مركب ساسا وكوكو صو لحظي قرمات بلاو ذا ذيك إنا تحي سيسي ايه وكو صو أدلا لما جرو ما يا وحدي ما جرو لكن أنا قام هل كان الشقة أيانو إمد قحوي وحسنا جانس أمها أيانا وحان جعل استلا إنا نقحو ولعبنو إقرا على النقا أنا شقة ذا أيا يقبضن ايه Okay, bye. أنا أقول لك قادر قرق على هو يسوى حقه أنت واي دمخ أفرات واي قبلتي هذا ما سنتهي هذا مدن أن واكو سلام ولالكي وانكا قادي ولالكا الله ونحرستو آمين ما سنت أذيك نو أهيد أنا قا هاي فاليد ها جمانا صاحبة ديان هاي وحانو ميد مركي إذيكا إنا نديت هلا هاي ما وحى كوسو درتي إنا نقول راح يصير تعذيق أيه ذو واحد وشكتا إلا أن أنا حرق الدلدلادة وولي بقى عن تذا وحيره إنا أنا حبسي كسو بحسنين مداس وشك بحاي أقول إنا كذي وح هلا عذيق سدان حطوا هذا شو مرتي والناطق إنا وحير يقرا لنا خا ها waxaan rabaa arrimaha hooyo inaan kaa raali geliyo waayo hooyo sodaalkii dhibkan soo gaaray ayadoo dhan way isku dhex yacdeen waan fahmi karaa ee waxaan rabay inaan mid ku weydiiyo jumaana aawe xaggee ka baxday adiga jumaana aqoon aad u leedahay haa waa saaxiibaday qaaliya telefoonkeeda in badan soo wacay wuuna dansan yahay marka intay aadeen aan jumaana way xiran tahay way xiran tahay sabab maxaa loo xirinay dadlacaan way miskiinta maxaa dhacay waxa lagu soo eeday dilka walaalkayga walaalkaa dilkiisa ha ma dhici karta taas walaal hay raal ah waa baxay okay dhimana wax waliba waxay u baahan yihiin ilbiriqsiya ay isku beddelaan naga daaya hadalka badan maxaa samaynaysaa hay qasin aniga waayihii maxaa samaynaysaa filin ayaa nala ifaya aniga filin filin ha ha ma damaystay way hadda un buu bilaaw yahay filinkayga adiga qof caadi ma tid ha ميت بوحني سامر كإيشك مهين ما هي ميت تربية ذي قبل سمان مهين ما ديتو حتى القصة ذي تلو مايا أتيك بلام نيكا قادسا بلام تم حيطة هنا هدي أنا قو حكم كي قدعو قصة ذي تلو وكو شيء قايا
ee ballan miga qaadaysa adiga? Sheekada waa inaan maqlaa, inaan maqlaan rabaa. Iga sheekee, I maqashii horta. Maxaad u soo sheegaysayna? Aniga waxbana iska caadi. Maxaa dhacay? Waaye markay baxday maxaad uga dabatagtay? Waxaan islaha dariska may su-aal weydiisaa sidaa darteed. Anigoo hooyada ah, miyaad been ii sheegaysaa? Maya hooyo, aniga markaan degay iyada horey ayay ka baxday. Adigaa isku dayin aniga inaad been ii sheegto. Ma la socotaa adiga? Walaalkaa inuu wax beena ii sheegi jirin wuu aaminsanaa aniga. Waxaan aniga rabin weligiis mas. Adigana wuu kaa fiicnaa. Waqti miyii haysaana? Maxaad u jeedaa haddaade? Weli sidaa kugu arki jira ayaa tahay. Waxaan rabaa inaad wax ka bedesha adiga. Muhiimadda ka hadal, wax muhiima maa jiro. Aniga ahaan muhiim ayuu ii yahay, laakiin adiga agtaada ma sheegi karo. Okay, 4 daqiiqaad haysataa, waad ii sheegi kartaa waxaad u baahan tahay. Okay hooyo, aniga 4 daqiiqo waa igu badan tahay. Waaye 3 daqiiqo sheekadeeda ayaa ka badan. Waayahay soo daa. Waayahay, hadda ayaan ku sheegaa. Soo hadal Aadamo. Marushiriin produserku wuxuu leeyahay filinka dib ugu noqda ee duubowga bilaaba. Kee waay kaas? Irumayso waynu khasaareynaa. Anigu taas wax shaqo a kumalihi. Isagu wuxuu leeyahay meerajaanka filinka waa inuu ii baxaa. Anigana waxaan rabaa atoorihi filinka inaan aniga soo helo. Waad la socotaa waqti atooro lagu raadiyo ma hayno. Isagana wuxuu rabaa maanta inuu kula kulmo, weliba si degdega. Waayahay, beri balanta ka dhig. May wallaahi, waa wax badan baan isku dayay inaan beri u dhigo, isagana wuu iga diiday. Wallaahi Marushiriin, wax badan baan isku dayay. Maanta inaan la kulanno ayay dan noogu jirta. Haddaan maanta la kulmi weyno, khasaaro badan ayaa shaqada noogu imaanayso. Marka adiga waxaad isku daydaa inaad maanta sidii aad kula kulmayd aad ka shaqayso. Okay, beri tole ayaan wada kulmaynaa, wixii jawaabana beri ku siinaa. Haddaba Marushiriin, adigaan kaa warsugayaa. Bye. Hadda ma hadalnaa? Maantana magacaahe? Nuur. Nuur bisaa, waxaa fiicnaad inay afgaato noo qabtaan annaga oo noo doodo meeshaan naga saaro. Adiga filimaanta ajnabiga ayaad badsatay. Hadda adiga waxaad haminaysaa inaad meeshaan ka baxdo, laakiin kama baxay sida halkan ayaad ku dhimanaysaa. Haddiiba aad baxayso waxaad aadaa magaalo kale ee dad insaana joogaan oo nadiif ah, ma fahantay? Aniga meeshaan inaan ka baxa ayaan rabaa, inaan noolaada ayaan rabaa, adduunyada macanteeda inaan qaataan rabaa. Meeshaan ma joogo kari, waan ku dhibtooday meeshaan. Meeshaan way dhibtay. Waad ka baxsataa adiga? Haddeertan waa lagu imaanayaa, waana lagu saarayaa, gacantaan lagaa qabaa. Idaaya, ma sheegin. Maxay gartiin aniga? Igalaaxda maxay gartiin? War idaaya,
أنا قلت مجلين وراني نكاي مدلين إدايا وايدن بريا قرقا إذاستا فراي قادة إدايا انت ربعنا جوغا هاي ودنا ورنا عقبتين مارتين ذكا وحباها كبقن والوغ سوء علينا يا دب أيا الوغ سوء علينا يا إسي إدايا وايدن بريا يا فراي قادة وايدن بريا إدايا أنا مدلين نكاي waxaan ku idinaa heefan baxday maanta shaqo ma imaanin baa iyada okay aniga ma dirin ninkayga aniga dilami idaaya ma aad igarabtin aniga faraay qaaday daawalaale idaaf heefa baayo ma imaad saaxibe dadka aniga la hadal aniga ninkayga ma dilin isdijiyay leen adiga dil ninkayga waa ku bari heefa hal maniga aniga waan ku dhibtooday adiga waxa jira balay shee meeshan inaan ka baxaan ayaan raba tacbaan ayaan ku noqday aniga waa ku bariyaa garab igu sii dadkan aniga ninkaaga dijay ilayeen waaye ninkaygana ma dilin laakiin adiga waxa ii sheeg aniga waan ku aaminsanahay wanaaga inaad aaminsantahay kaliya ayaa aaminsan aniga adiga la waxa ii qaban karo waan ogahay aad iyo aad uliba aniga xaqiiqada diyaan ku sheego ninkayga ma dilin aniga ii sheeg adiga wax walba sidee u dhaceen anigaa garabkaaga taagan arrintan la yaabay ahayd isagoo beddelan ayuu guriga u soo laabtay si lama filaan ah ayaa waxa ku dhacday kadib wuxuu soo galay isagoo caraysan kadib bistoolada ayuu iska soo saaray sujuud uu iga qabtay aniga wax badan ayaan wax kalaa dhiciyay waana qayliyay waxaan isku dayay inaan wax kalaa dhiciyay laakiin si lama filaan ayuu haddana bistooladii madaxayga inta uga qaado isagu isku wareejiyey madaxuuna iska saaray aadaan u qayliyay waxbaan faasiyey laakiinse wax fahamsiiskayga waxba ma lagu jeedo kadibna wuu isku dhuftay madaxa ayuu iskaga dhuftay jumaana anigii soo fiiri wax walboo jirnay ii sheeg adiga waxaad leedahay dirtaan guriga ayuu soo galay biskool ayuu soo baxsaday madax ayuu kaa saaray idinkoo hadal isdhaafsan hadduu inta kaa soo dejiyey uu madaxiisa ku qabtay adiga waxaad ogaataa haddii aad hadal yar aniga iga qariso inaan garab ku siin karin waxna kuu qaban karin marka waxaa kuu roon wax walbo sida ay tahay inaad iigu caddayso si aniga aan garab kuu siiyo kuuna badbaadiya adiga marka isku day runta waxay tahay inaad ii sheegto wallaahi aniga ninkayga ma dilin aniga isaga gacanteeda kuma dilin علي annaga dhan ma ku jecelna yaa ka xanaajiyey noo sheegba inaa ogaanaan rabnaa qof kaa xanaajiya maya aniga cid iga xanaajisa ma jirto waa la iga xanaajiyeyna ma barhinba haye shaqada maxay u joogsatay filinka maxaa loo wadi waaye iyo noo sheegba oo kale ma waxayd la tahay inaa aniga joojiyey shaqada alaa kula xal waxaa ubanaa beri filinkan inuu dhammaado laakiin wax yar iga raali noqda halow yaa waay laba jeer ayaad isoo wacday adiga yaa tahayna isku kay sheeg osaamo qof kula hadlaya xageed joogtaa hadda ma ii sheegi kartaa sababta aad sidaan igula hadlaysana wax yar iga raali noqda telefoon ku hadlaya aniga uur ayaan lahaa canugeygina xabsigan dhexdiisa ayuu iga soo dhacay halaana waan waaya aniga weligeen waxaan rajayn jiray waxaan dhala aniga inaan wehelka dhigto xaqiiqda haddii aan kuu sheego aniga agoonnimoo kusoo koray waad ogtahay meeshaan ha igu fiirsan ninna ma haysto ilmana ma haysto cidla ayaan dareemayaa dhibaato kalena way ii sii dheertahay marka saaxiibe
meeshan inaad iga saartid isku day waa ku baryayaa. Aniga ma kaa tagaayo, mana laga yaabo inaan kaa tago. Ilaa aan kugu dhaariya iga saar meeshan, wehel aan adigaga ahayn ma haysto, dadan adiga ahaynna ma haysto. Intan aniga garabkaaga taagana, adiga ma cilloonaysa, ka cabsan midaas. Intana kuguma fiirsanayo, waan kaa saarayaa. Booqashadu way dhammaatay. Gudaha gal, calaalka naga dhaaf. marka uga daawan kartaan safefilms.com.